wareegtadan oo ka soo baxday xafiiska wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska jamhuuriyadda Soomaaliland axmed maxamed diiriyo toorno ayaa ku taariikhaysnayd sanadka 2022 bisha afraad 2012-keeda waxaana lagu yidhi wareegtadaasi ujeedo waxbarasho lacag la'aan ah oo la siinayo dhammaanba ardayda baahiyaha gaarka qaba iyo ubadka danyarta ah waxa wareegtadan lagu faray dhammaanba guddoomiyaasha waxbarashada ee gobollada iyo degmooyinka kala duwan ee dalka waxa wareegtadan lagu yiri sida uu waajibinayo go'aankii ka soo baxay kalfadhigii 13-aad ee golaha wasiirada jamhuuriyadda Soomaaliland soo baxay sooyaalku markuu ahaa 2022 bishii 1aad 23-keedii ee uu guddoominayay madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland Mudane Muuse Bihi Cabdi waxa la idin farayaa in aad hubisaan in ay waxbarasho lacag la'aan ah helaan dhammaanba ardayda baahiyaha gaarka qabay sidoo kale waxa lagu waajibiyay wareegtadani in ay goobaha waxbarasho ay deeqo waxbarasho siiyaan ardayda danyarta iyo dugsiyada bulshada ee dawladda ay waajib ku tahay inay waxbarasho lacag la'aan ah siiyaan ugu yaraan 110% halka kuwa gaarka loo leeyahayna ay waajib ku tahay in ugu yaraan 105% ay siiyaan ardayda dugsiga dhigata wareegtadani waxa ku seexnaa wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska mudane axmed maxamed diiriye toorno